bismiillaahi raxmaanraxiim kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka warbaahinta haga mediya qodobadaad daawan doontaan kuwooda ugu darkaran waxaa ka mid a khasaare ka dhashay israsaaseen ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose wasiir beyle oo sheegay in shirka deencafinta soomaaliya uu qabsoomi doono sanadka nagu soo aadan ee labada kun iyo labaatanka faafaahino dheeraada oo kasoo baxaya shirka kasocda magaalada garoobe ee u dhaxeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maamulka galmudug oo ka horyimid guddi dhowaan ay magacowday xukuumadda federaalk soomaaliya muran ka taagan xulista xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya maamulka jubbaland kuriyada waqooyi oo tijaabisay gentaal cusub iyo dowladda venezuela oo xabsiga u taxaawday mas-uul sareex oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey inqilaab fashilmay oo ka dhacay wadankaasi daawadayaal intii aad daawateen waxaayan qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta hagga mediya waa khamiis ay taariikhdu ka hastirsan tahay sagaalka bisha mey sannada labada kun sagaal iyo tobanka u diyaar garooba qodobadaasi oo dhamaystiran aynu ku biloabnay inta la xaqiijiyey saddex askari ayaa ku dhaawacantay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal israsaaseyn khasaaro geysatay ayaa ka dhacday magaalada kismaayo gaar ahaan garoonka diyaaradaha isrisaaseyntan ayaa timid kadib markii ilaalo uu watay cabdinaasir seraar ay diideen in baaritaan lagu sameeyo cabdinaasir seraar oo horay xilal kala duwan ooga soo qabtay maamulka jubbaland ahayna afhayeenkii maamulka jubaland ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta aadkaay iskugu dhawaayeen madaxweynaha xilligan talada haya ee axmed maxamed islaam axmed madoobe musharax seeraar iyo ilaaladiisa ayaa ka biyadiiday baaritaanka waxayna taasi sababtay inay israsaaseen dhex marto labada ciidan wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dhinaca kale wararka maamulka jubbaland ayaan ku guda jirnaaye muran ayaa ka taagan qaabkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya maamulka jubbaland magaalada kismaayo iyo deegaanada uu ka aramiyo maamulka jubbaland weli waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan qaabka loo soo xuli doono xildhibaanada cusub ee ka mid noqonayo xildhibaanada baarlamaanka maamulka jubbaland arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka jubbaland xamse cabdi barre uu sheegay in guddigu uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya ee qofka xildhibaanka noqonaya xamse ayaa sheegay in odayaasha beelaha ay e guddiga usoo gudbin doonaan magacyada saddexda qof kadibna uu guddigu uu meel marin doono qofka noqon doona xildhibaan odayaasha dhaqanka ayaa taasi aada uga biya-diiday tilmaamay arin musuq maasuq keeneysa iyo sidoo kale in qof loo codeeyo oo xildhibaanada loogu daneeyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey shir la qabanayo horaanta sanadka laaakuaaak kaasoo ah mid kama dambeys ah oo deemaha looga cafin doono dowlada soomaaliya wasiir beyle ayaa sheegay in shirkii ka dhacay magaalada washington muhiimad gaar ah la siiyey dowlada soomaaliya si ay usoo bandhigto marxalada dhaqaale ee dalka dalabka deencafinta iyadoooo ay fadhiyeen hay-adaha iyo dowladaha deemaha ku leh soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay wasiir beyle in shirkii ka dhacay magaalada adis ababa ee dalka itoobiya uu gogol xaar u ahaa shirka lagu wado sanadka labada kun iyo labaatanka kaasi oo deemaha looga cafinayo dalka soomaaliya master bayle ayaa sheegay in midooda yurub iyo bangiga adduunka ay taageerayaan mashruuc lagu horumarinayo isdhexgalka dhaqaalaha wadamada geeska afrika isagoo xusay in mashruucan uu yahay mid faa-iido badan u leh gobolka hadalka wasiir beyle ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dowlada soomaaliya ay aada u daneyneyso in laga cafiyo deymaha maadaama ay u baahan tahay inay hesho lacaga cusub markana magaalada garoowe ee xarunta maamulka puntland oo ay kasoo baxayaan faahfaahino dheeraada wararkii ugu dambeeyey ee kulamo halkaasi ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa saacadihii lasoo dhaafay xakad uu ku jiray shirkii ka socday magaalada garoobe ee xarunta gobolka nugaal uuna dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada shirka oo waqhtigiisa uu dheeraaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsoomin sababo la xiriira kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha galmudug oo aan wax natiijo ah kasoo bixin islamarkaana qodobada qaar ay isku fahmi waayeen labada mas-uul wararka garoowe laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu madaxweyne xaaf uu hordhigay in hal sano oo waqti kordhin ah loo sameeyo halka madaxweyne xaaf uu ka biya-diiday arrinkan waxaana socday kulamo gaargaar ah oo layskugu keenayay labada mas-uul si ay arintan xal ugu helaan balse weli xal waara lagama helin shirka u dhexeeya madaxda dawladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa markiisii hore waxaa laga filayay inay si deg deg ah natiijooyin uga soo baxaan balse waxaa muuqataa khilaaf sii xoogeysanaya iyo in qodobada qaar aysan labadi dhinac xal waara aysan ka gaari karin beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed ayaa waxa ay isha ku hayaan qodobada kasoo bixi kara maamulka galmudug ayaa ka biya-diiday guddi dhawaan ay magacowday xukuumadda federaalk soomaaliya maamulka galmudug ayaa ka horyimid guddi dhowaan ay xukuumada federaalk soomaaliya u magacowday kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeega xajka ee sanadkan labada kun sagaal iyo tobanka iyadoona ay wasaarada u xilsaartay guddi ka kooban culimow diin iyo sidoo kale ururada rayidka si aysan dood ooga iman tartanka u dhaxeeya shirkadaha la siinayo qandaraaska la xiriira qaadista xujayda wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka galmudug ayaa waxaa uu sheegay in galmudug ay kasoo horjeedo guddigaasi oo ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta soomaaliya magacowday laba toddobaad ka hor maadaama aan wax wadatashi ah lagala sameynin maamulka galmudug ayuu yiri wasiirka diinta iyo awqaafta maamulkaasi halka warkaasi aada kala socotaan waa warbaahinta hagga meidiya markana wararka dibadda kuuriyada waqooyihi ayaa tijaabisay gantaal aan noociisa la aqoonsanin sida uu sheegay militariga dalka kuuryada koofureed waa tijaabadii labaad oo ay biong yang ay sameyso muddo laba toddobaad gudahood gantaalkan ayaa waxaa afartii iyo qadar soddon daqiiqo ee e galabnimo xilliga biong yang laga tuuray magaalada singri ee waqooyiga galbeed ee dalka waxaana loo tuuray dhinaca bari sida uu sheegay madaxa ciidamada kuuriyada koofureed bayaanka militariga kuuryada koofureed laguma sheegin halka uu ku dhacay gentaalka iyo masaafada uu duulay sarkaal kuuriyada koofureed katirsan ayaa waxaa wakaalada wararka ay rotels uu usheegay in gentaalka uu socday masaafo dhan afar boqol iyo labaatan kilomitr tijaabadan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli cabsi laga qabo inuu dib usoo cusboonaado khilaafka u dhexeeya dowladda maraykanka iyo kuuriyada waqooyi kaasi oo keeni kara tijaabooyinka cusub ay sameyneyso dowladda kuuriyada waqooyi waxaa jiray shirar dhowr ah oo ay yeesheen madaxda labada dowladood oo xal lagu raadinayo tijaabooyinka iyo horumarinta ay ku wado dowladda kuuriyada waqooyi hubkeeda niukliyeer-ka balse kuuriyada waqooyi ayaa bilowday tijaabooyinkeeda kadib markii ay sheegtay in looga baxay heshiisyo dhowr ah ay la gashay dowladda maraykanka ugu dambeyntiina mas-uul sare oo ka tirsan dowladda venezuela ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey laanta sirdoonka dalka venezuela ayaa xirtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi edgar zamrano ninka lagu magacaabo waa sargaalkii ugu sareeyay oo ka tirsan mucaaradka oo xabsi la dhigo tan iyo markii uu guul dareystay kacdoonkii milatariga ah ee toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay kaaso ay doonayeen kooxaha mucaaradka inay xilka oga tuuraan madaxweynaha wadankaasi nicholas maduro edgar zamrano ayaa si toos ah twitter-ka ugu baahiyey xarigiisa waxa uuna sheegay in gawaarida sirdoonka ay isku geedaameen markii uu diiday in uu kasoo dego gaarigii uu watay ayay ciidamada waxa ay isku geedaameen gaarigiisii iyagoona utixaabay xabsi la geeyo dadka sida gaarka ah loo raadinayo iyo sidoo kale dadka mucaaradka ku ah dowladda wadanka venezuela tilaabadan ayaa imaanaysa kadib markii maxkamada ugu saraysa dalkaasi ay lix xildhibaan eedeysay iyadoona xasaanada ka qaaday kadibna u taxaawday xabsi ku yaala wadankaasi gudahaan warkii oo idinkaga imaanayay warbaahinta haga mediya waanagaintaa fadlan haddaad ku cusubtahay janalkeena youtubeka sabskribe dheh si ay kuusoo gaaraan wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga waad ku mahadsantihiin dhegaysiga ee la socodka warka taniyo warkaan warkiisa nabadgelyo